حد كورا وحد عادين رير بنادر وحودها لا تأمنوا لما قول له ولو كان الشيخ ذبوه يقول بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركا لكل انتو عن اغنك سندمان خير تشرفت له لكو حيران جانا كينا بندر ميديا بندر بنادر بندر بنادر واجنا الله تلقى لدون من ياشا دون صوماليا ملك استيجوغان بندر مركز وحل شغيسا مساكين تدباتيسا وحقو ذا مقنيه الله سبحانه وتعالى ين أمرينا عدك استو ظلمنا وحقو كما غنبا الله سبحانه وتعالى حقو تسو سارو خاصة رير بنادر ويدولميهين ومركز أفكار كشكنا برنامج مركان بلا إلا هدان كعبتنا وإلا هذول مجا إياه استاجن إن شاء الله تعالى مرؤون وراك دونا إنه حق الله سبحانه وتعالى نصر دلاعيو أنت أكيد بكسر لو هذا برنامج كيني أسبوع لها أها إيرنشيك soo noqon doonaa xisn walaal ha sharaf tale ku xiran jana kana bender media waxaan ka codsanaya hadii aad tahay nin muwaadin ah oo xaq u diraayo walaal sheeb gareey share ku samee ama like saar hadii aad nagu cusub tahayna subscribe saar hadii allah wadaa idmo xaq ayaan raadinayna cid kasto dulman ayaan xaqood u raadinaa adiga oo idaawana ay xaqada ku raadinaya waxaan rajaynayaa in aad ila shaqaysid oo garabkayga soo istaagtid hadii allah wadaa idmo laana soomaali waxay tiraada laba garbooda is haysto ay adduun lagu qabsan kara ama wax lagu qabsan kara waxa kale la dhahay far kaliya fool ma dhaqdo adaan kula shaqeeyaa ila shaqee insha allah taala inta barnaamijka hadaan kasii gudbo waxaan caawar waa inaan idin soo gudbiyo marar badan waxaad aragteen bender media studio-ha isbeshaalka am studio studio labaad ama studio saddexaad anoo fadhiya aad arki jirteen laakiin jihadan ku jira hadda waxay ka dambeeyo studiyaashas lama fariisanayo waxaan fariisanaynaa holkii farsamada ayaan kusoo gudbinayna barnaamijyadan kusoo gudbinaynaa caawa waxaan la dagaalamayaan rabaa inaan ka hadlo aan ula hadlo walaalahayga reer banaadir markaan meel iska dhigo qolada usoo istaagtay banaadir inay kala goyso qolada u istaagtay ee usoo istaagtay inay reer banaadir masaakiinta xaqooda dhacsato dhacdo waxaan la hadlayaa qolada usoo istaagtay inay qabiil reer banaadir ay u kala gooyaan waa ninka la yiraahdo maxamed roble ayaan la hadlayaa oo la magac baxday oo la magac baxay kadare xaqiiqatan runta kama baqayno hadduu alla awoodle intaan noolahay oo nafta igu jirto aqoontan alla subxaana watacaala isii waxaan codkayga ku saacidaya walaalayga reer banaadir waxaan la hadlayaa kadare ayaan la hadlayaa kadare maxamed roble kadare markii aad imaanaysay reer banaadir aad ayay kugu riyaaqeen waxay yidhaahdeen alla ilaahe maanta maxamed roble ayaa yimid waxaa taagan maxamed farmaajina waa joogaa laba maxamed ayaa isla timid waxaa rajaynaynaa inuu xaqeen noo soo baxayay aad iyo aad ugu haminaayeen bal waxaad ka naqatay nin usoo istaagay xaqa walaalaha reer banaadir inuu dulmiyo kadare waxaan ku arkayna markaan ku arki jirnay amujigaaga la arkaba nin qurux badan oo wanaagsanaa lagu arkaayay waxaa lagu arkaayay nin daacadda lagu arkaayay waxaan ku arkay in aqoonyahan inaad tahay in aqoonyahan aad tahay aan ku arkayna laakiin banaadir waxay ku fahmeen maanta inaad tahay ninka ugu ninka keliya seeftiis aanan la arkaynin oo raba in ummadda kala jaro tusaale waxaa noogu ah codadka hadda aydiin soo gudiray barnaamijka ka horreeya aan kusoo dirnay waxaad noo soo adeegsatay alcadaala ayaad noo soo adeegsatay siinoo kala gooyo walaalaheena reer banaadir ayaa dhexdooda aad ma-aminooyadna dhex dhigtay dagaal aan caadi ahayn ayaad ku dhex furtay intan sana doorashooyin la samayn jiray intan sano aad doorashooyin la samayn jiray oo adiga ka horreeyaan weli lama arkin barnaamijka hadda noogu soo furtay oo ah cid aan kursi meesha ku lahayn ama cid kuraastii ay xaqa u lahaayeen laga dudsado ama dadkii walaalo ahaa ee madax isku gelisid oo tiraadeed kursigan hebelan kaaga qaadaa oo hadda ceebtaada banaanka soo baxday cadaala alcadaala alcadaalihii aad soo dirsatay cadaalad maane waa daalime waxaad soo dirsatay inuu ummadda kala gooyo oo waxaad noo soo adeegsatay in walaalaha reer banaadir inuu isticmaalo waxaad tidhi hebel kursiga ha la siiyo hebelaan ka qaadayna hebel kursiga laga xiro reer banaadir masaakiin waaye ilaahi subxaana caza wajala ayay raacsan yihiin hadda kora waxaa dhacday diin ayaa loo tashtay markii diinka loo tashtay waxay yani diinkiya loo yimi waxaa ladhahay diino waa lagu tashtay aa la dhahay markaasuu dhahay meesha lagu tashinaa ilaaha ma joogin oo u dhahay waatan qoloftan lasoo saaray marka shimbirii usoo tashteen qoloftan lasoo saaray oo afkii ka jabay adiga sidaasaa naqatay waa u tashatay reer banaadir u tashatay waxaad usoo dirtay alcadaala iyo koox kale usoo dirtay waxaa tidhi kuraastan shantan kuraas reer banaadir maadaama kuraasaha kale ee gobolooyinka maamul goboleedyada kale ay dagaalan ku jiraan ee qorya ay wataan masaakiintana dhibana ah ayagaan ka qaadanaa waxaan siinaa walaalkiigaan siinaa alla subxaana watacaala xeebtaada banaanka soo dhiga maanta waxay taagan tahay marka in alcadaalihii aad sheekad usoo dirtay iyo qoladii waddanka gadinaya labadaba in maanta gacanta lagu dhigay la ogaaday qaladka aad samaynayseen waxaan meesha kasoo baxday in maanta an cadaalad meesha ay iska jirino oo adigana kadara aad naqatay kadarihii la sheegaya waqtigii siyaad baraarin kadara la dhahayo
oo markuu yimid oo yani waxaan sameynaa waxaan sameynaa uu ku dhahay ayuu labalaab wixii kale qaali ka dhigay. Adna sidaasoo kale naqatay oo maanta ka daraad naqatay ummaddii masaakiinta ah reer banaadirka ahaayeen oo ilaahay ilaahay dhihi jireen ayaad waxaad jeclaysatay inaad dulmi aad ku samaysad kursiyaad u dhigtay banaankaad ku xafladaad u samaysay waxaad ku tiri ilaaha iga sareeya kursi ma idinka qaadanaye kursigan cidna ama cidna ma wade ilaaha ma ka baqays miya sheekh alla subxaana watacaala maalinta qiyaana a u samaysay ilaah subxaana caza wajalna wuu ku arkaye ilaahay ina allaha alla subxaana watacaala ma fiiri wujuud ma fiiriyo laakiin wuxuu fiiriya ilaah qalbiga ayuu fiiriya qalbigaaga waxaa ku jiray maanta soo baxday oo la ogaaday ina ummadda reer banaadir rabtay inaad kala goosid maalintii aa ku balamisay villada aa ku balamisay aad ku tiray maanta waxaan idin siinayaa insha allahu tacaala fursada idin siinaa qof idin dulminaya ma laha masaakiinta xataa gambaraa tiri gambaraa tihiin waaya haay iskay dhaheen cadaaladiiya ka badatay walaalo masaakiin ah waayo oon dulmiga aanan ka seenin sidaa wax loo dhacay aanan ka seenin waad khayaantay waxaad ku tiri kuraastii ama magaci kursigaa bedeshay waxaad ku tiri 49 gambaraa tiri qabaa'iladiina gambar ka dhigtay raalay kaaga noqdeen lianna waxay og yihiin in mas-uul qofka mas-uulka in la xishmeeyay ay yaqaaniin way ku xishmeeyeen shabay kaa dhaheen bal maanta waxaa timid marka inaad kuraastoodii aad usoo dirtay cadaala usoo dirtid aad tiraahda kursin hebelan siina kursin hebelan siina kihel yacni naqshad ayaa samaysata aad ku gaar ah laakiin reer banaadir qofka bini aadanka mugsoonta markuu xanuunka ka bato mar maraduu kugu kacana wallahi qofkaa celinaya ma lahan hadda reer banaadir waxay taagan tahay marar badan waana la jalaafay laakiin hadda waxaan taaganaa meel kasta joogno qurbaha haddaan joogno iyo magaalada haddii gudaha aan joognana waxaan u diyaar u nahay inaan idinla dagaalagno haddii qori aa qaadatayna qori alla subxaana watacaala raani kama inaan qori qaadano dhulkan dhabarkan ku dhigaynaa nadiilaan ku dhigaynaa maalinta qiyaamana farda ayaad noo noqonaysaan caqligiin hadduu shaqayn waayo caqligiin idin shaqayn waayo oo aqoontiin idin shaqayn weysi waa idinku daynaynaa hadda ka hore waxaa dhahday in reer banaadir wuxuu dhahay laa ta'minuu lama goodle walow kaana shiikooda buuway u dhahay hata aaminin lama goodle xataa shiikooda haduu baala yeeshto uu buu hata ha aamina hadda waxay taagan tahay marka inaan idin aamina weyno ood yacni kalsoonin idinkala laabana waxaad samaynaysaan allah subxaana caza wajal inaa idinku dayno maalinta qiyaamana ood arki doontaa insha allahu tacala adduunya aakhira idinku qabsan doontaa adduunyadana waatan had idin haysato hantidii reer banaadir inta dhacdeen oo meelo badan a ku tuurteen ayay waxay taagan tahay bir aad isku soo naqatiina la'yahay meel aad isku soo laabataan ayaa la'yahay maalin kasto dagaal ad ishaysataan adiga walaalkaagaa dilaysa adiga asiga ku dilaa waa isku idinka dhexdiina baabi'inaayo lianna xaqiga idinku dhegan maanta haddii adiga calcaqalataa oo dulmiga aad samayseen aad ka qaadan lahayd walaalaha ka qaadan lahaydna adigaa usoo labalaabayba oo go-aan ku gaari ina walaalaha reer banaadir weli aad cagta cagta u saartid laakiin alla subxaana watacaala ilaahay ma hurdo mar kasta saana usoo taagaya alla subxaana watacaala saana usoo taagaya waydan arkooya waxaad samaynaysaan dulmiga aad samaynaysad ilaahay waa ku jeedaa waxaad samaynaysad waa lagu arkoyaa maalinta qiyaam intaa la gaalin adduunyaduna lagaa goonaa aakhirana meelay ku taalaa insha allahu tacala fariintana maanta waxaan u diraynaa haddaynana bahdayna bandar media la dagaalama dulmiga la dagaalama khaasatan walaalaha banaadiriga aynu nahay waxaan kuu sheegana maanta dulmiga aad samaysay in alla subxaana watacaala ceebtaada banaanka kuu soo dhigay insha allahu tacaala adduunyana ku arki doontaa aakhirana ku arki doontaa waxaan leeyahay walaalahayga banaadiriga lala soo dardaarmayo hal farin ayaa idin sheega walaalayaal banaadiriyey idinka walaala ah qolladaa waa idinku soo duuleen magaalada idin imaadeen waxay jeclaystay ina idin dhacanay jeclaysteen waxay jeclaystay ina xaqaaga qaatay jeclaysteen wax kalena ma ahane adigaa kala daadsan waxaan idin leeyahay caqliga ha shaqeeyo ma idinka aqli badna qoladan nin kasta anaga dakaatiiraan leenahay dhammaanteena marka uu yar qofka ugu yar digrii badan oo digrii ayuu haystaa oon caadi ahayn marka waxaa loo baahan kalibis isku dubni inaanu samayn insha allahu tacaala bandar media waxaan habeen imaan u taaganahay inaan la dagaalanno dulmiga inaan la dagaalanno habeen imaan u taaganahay waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala caqligiina ha shaqeeyo yaa laydin isticmaalin caqligiina fiirsada lugtiina meeshaa dhigayseen u fiirsada lugta meeshaa dhigayseen u fiirsada waatan walaalkeena cumar shariif jeeg oo hadda maanta jalaaf loo dhigay oo maanta adduunkana 4 dacaladood laga dhagaysanayo dulmiga uu samaynayo dulmiga min dulmaati yowmi qiyaam ayaa lagu tilmaamay walaalahayga reer banaadiriy xaqa ka hadla oo walaaltinimada ha laga shaqeeyo kha'inimada iska ilaaliya xasidnimada meel iska dhiga waxaa nagula barta waa xaasidnimo oo anaga walaalkaaga aad xasidaysid aniga adaan ku xasdaa kan kal waa xasdaa meelaa iska dhiga nin kasta maqaamkuu leeyahay aan gaarsiino aan isku duubnaan insha allahu tacaala warka haddii la badiyo waxbama imaanayo waxaa idin leeyahay ilaahay garabkiina allaha galo dulmigana saanuu ku dhammaanaa ka darana maanta ceebtisa banaanka ay soo baxday insha allahu tacaala meelo badan waa laga soo bixiyey maanta ugu dambaysayn maanta eedo oo ceebtii usoo diray cadaala usoo diray ayaa banaanka alla subxaana
الله سبحانه وتعالى بنانك صادقة برامج كي يعاون أو تلاقينا كدر إن الله هذا النوع بنعاون أنت يا كسر جب جبينا يا هدوء الله ودل إدم وحن يدير هجينا يقول يجوني ما مالن تهيدو خروح بدنا تهبين كايدين معنا ذا وولاكين محمد حاجة أمين رنشاق وايدين له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.